سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعن أول أكسن داو ضيال قضو بضاد ورركنا كم غلدون تان وحاكم ذا دقال لادو علوس وفرح لغاق قبتي أو دحي عيدا مدى عجسي بيلا في يمن تريا دل خير تريا وقرب كلا يمن الشياد آدو تربدنا هيا كدا عيو وقوي قلبي تقرى يدو هبكا آتو علوس ايسو ايدار سريانا حقا قاتي بلا فيا شغين ويرر علوس لغو سوقا دي اذا مدى دل خير تريا راي وليسي ودان حسوقا بركة انت بالجدا دقان كا تكريقا دي على دراي ولك سعريا وقوي قلبي تقرى يكون فرطا تكريقا اذا مدى تريا قرب كرا يكون مران من اشياد كا دقان كا حمارة درا ay wari si waraar weerarada xoogan ayada dagaaladu wari si tarantaalisa uga sii soconayaan deegaanka aad u balaadhana oo ka tirsan gobolka Tigrayga dhawaanayeen markay ciidamada Tigrayga ay soo banayeen furmo aad u tiro badan oo muddo dheer difaac kaga jireen sida ay baahiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada TPLF ama saraakiisha loo xilis saaray in heshiiskii dhawaan dhaxmaray dowladda Ethiopia iyo xogaga TPLF laga dhaqan galiyo gobolka Tigrayga ciidamada federaalka iyo xogaga TPLF deegaanada hubka culus sidee la isku dhaafo ciidamada iyo booliska ee deegaanka Tigrayga dib xiriyoodii loogu diwaan geliyay ayaa haddana Eritreaanku wali ay sii wadaan balay weeraro culus oo ku dhufo ka dhaqa oo ciriya dhul ay ku doorayaan deegaanada hor leh inay isku ballaariyaan ayaa maleeshiyaadka xamaarada noocyada kala duwan ee maleeshiyaad aad u tira badan oo taabaxsan xogga Eritreaanka ay wali dagaal la xoogan ku hayaan ciidamada Tigrayga sidoo kale dagaalada culus oo u dhaxaya oromada iyo xamaarada ayaa ka socoraya gobolka Wollo ayaa la sheegay dagaalada ka socoraya ay khasaare aad u ba'an soo gaarsiiyeen bulshada deegaanadaasi wada dagaalada xamaarada iyo oromada iyadoo xogaga faara ee xaq jirka ee deegaanka xamaarada lagu eedeeyay inay weeraro culus ku qaadayaan qoomiyada oromada ayaa sheegtay si wada jir ah inay iskaga difaacday dagaalka kaga yimid dhanka xamaarada jabkii abid ugu cuslaan ay gaarsiiyeen xogaga xamaarada ee weerarada xoogan ku haya baa yiri bulshada deegaanka oromada iyadoo dagaaladu ay qaateen maalintii labaad oo dagaal aad u culus ay deegaanadaasi ka socolayaan sidoo kale maleeshiyaadka canfarta ayaa wali weerar culus ka sii wada baa yiri galbeedka city ee dowlad deegaanka soomaalida iyadoo galbeedka city ee dowlad deegaanka soomaalida wali dagaal xoogan ay ka sii socolayaan u dhaxaya jamhuuriyadda iska difaacida ama dib u xoreynta gobolka city deegaanada ay canfartu gacanta ku hayso iyo maleeshiyaadka canfarta ee weerarada joogtada ku haya dadka reer miyiga ee galbeedka city ee dowlad deegaanka soomaalida oo madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu dhawaan ka wajiyay inuu waxba ka qaban karin canfartu ay garab si weyn u weelaysaa dowladda federaalka Ethiopia haddana soomaalida ayna waqti yar u taagaynin waa sida uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida inay la dagaalamaan dowladda federaalka ayaa loo xil saaray dhalinyarada gobolkaasi si mutadawacnima inay canfarta uga saaraan deegaanadaasi milatariga dalka soomaaliya ayaa sii wada howlgallada aadka u ballaaran uu ku doonaya xogaga argagixisada inuu guud ahaanba kaga saara darweynaha soomaaliya iyadoo magaalada Aden Nyabare istaraatiijiga ee muddada dheer xogaga argagixisada ay gacanta ku hayeen ama fariisimaha aadka u waaweyn ay ku leeyihiin ay gebi ahaanba godoon ku jirto saraakiishii halkaasi ku sugnaan wax ku dhan laga jarayo wax baxsado noqday hase yeeshee magaalada ayaa la sheegay hareereheeda inay aad minooyinka ugu aaseen ciidamada dowladduna ay ka taxadarayaan si aynan waxyeello uga soo gaarin iyadoo gudaha magaaladaasi ay godoon ku jirto ciidamada dowladda ayaa dhalinyarada macawisleyduna ay halkaasi ku hayaan weeraro joogta oo gebi ahaanba argagixisada lagaga saarayo deegaanadaasi qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeenna ku eegaynaa taariikhu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha 12-aad
لبدا كل واتني لبدا هدينا وقدر قلنا وررك أني أفا أفا سنة دقالات علوسة ودحية حقق تي بلفة يملا تريا دل كارتريا وقرب كارا يملا شاد أحمر وآدو ترابدنا أيا كاس عريا وقوي قلبات سكرة إذا هالكاسي لغا مغلا يهوب كاد شو علوسة إسوه دار سنة يان حقق رأي دقالات علوسة دحمر يان حقق تي بلفة يا شغينة إذا مدى دل كارتريا ولسي وضع ويرانا دا حقق كبرك أنا يا بلشاد تكريجا يوم رأى عريا نلا كي جيسنا يا دي أنا داي بلشاد آت كوتر بدن تاي فريس مدى وين إذا مدى تي بلفا إذا مدى تكريجا يا كسر هورا يا دي أنا دي هورا يوم قبسدان أما حدودها كتر سنا يا دو ولد على علوس يا إيش ولا يانا حقق تي بلفا يا دولة يا سو بيا وجب قينا وحق قبته ورا رضا علوس يا كي مرا يا أحمر رضا يا رتريان كجرب كيس السنا يا ولد دقالك عراد دوسس عبتو ميا ورنادا عروسنا كوا يا بلشادة تكريقا يادا دولد دا يثوبيا لغفة ديابا لجيرا إنا يدقن بلستيشيسيا دا يدوان ساود أفريكا يا كينيا يكو قران واتي بلا فيا دولد دا يثوبيا دقالا فراحة لغاية قبتين اي وليكا دا عيا وقوي قلبة تكريقا واسدا اي تبسي ورباهين تا قبل كا تكريقا sidoo kale dagaalada culus ee u dhaxaya axmarada iyo ramada ya wali ka sii soconaya deganada u dhaxaya axmarada iyo ramada iyada xogaga axmarada ay qaadayaan weerar xoogan oo ka dhana bulshada rayidka ee deganka oromada hase yeeshee maleeshiyaadka deganka oromada kasoo jeeday aad ka tirada badan noocyada kala duwan waa kuwa dawladda iyo kuwa xogaga mucaaradka ee duurka ku jira ayaa guud ahaan la sheegayaa si wada jir inay dagaalka u galayaan iskana difaacayaan weerarada xoogan ee ka imanaya axmarada iyada dagaal u dhaxaya labada qoomeed waa oromada iyo axmarada ay maalintii labaad ka soconayaan deganada ku taasa xuduuda deganadaasi deganadaasi ay ka dhacayaan barakacyaal aad u ballaadhan u dhaxaya labada qoomiyadada iyada dagaalku marba marka ka dambaysa oo ku sii fidaya deganada ballaadhan ku taasa xuduudahaasi gobolkaasi ee deganka Soomaalida ay ka dhacayaan dagaalad culus oo u dhaxaya xogaga canfarta weerar xoogan ku haya deganada ay dhawaan qabsatay jaamacadda dib u xareynta galbeedka City iyada xogaga canfartu ay doonayaan marka inay deganno hor la qabsadaan canfarta ayaa sida la wada ogsoon yahay ba dhowr magaalo gacanta ku haysa oo galbeedka City ee deganka Soomaalida iyadoo dhawaan u sheegay madaxweynaha deganka Soomaalida Mustafa Muhammad Umar canfartu inay tahay adoo garab ogo dowladda Ethiopia uu ku wada inay garab seenaysa lana og yahay canfarta dulmiga iyo dulaanka ay wado qodobreedkan ugu dambeeya militariga dalka Soomaaliya ee howlgalada xoogan ka wada shabeelaha dhexe ayaa sheegay in uu wari magaalada loo yaqaan Aadan Yabaale magaalada istaraatiiji ah muddada dheer ku dagaalamayaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab galaya dhalinyarada macawisleyda iyo xogaga argagixisada ee muddada dheer magaaladaasi ay afduwan tahay ay dagaalo culus deganadaasi ka soconayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in godoonkii abid ugu cuslaa geliyeen magaaladaasi argagixisadana inteeda badan qudha ay ka jareen saacadaha soo socdaa ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dhalinyarada macawisleyduna ay gudaha u gali doonaan magaaladaasi ayadoo minabaaris laga sameynayo guud ahaanba deganada ku hareeraysan magaaladaasi iyadoo xogaga argagixisada la sida la wada ogsoon yahayba ay magaaladaasi muddo dheer gacanta ku hayeen bulsha aad u tira badanna magaaladaasi ay godoon ku galiyeen dagaalo culusna ay wali ka sii soconayaan deganada ku hareeraysan iyadoo baxsadka argagixisada guud ahaanba laga dareemaya deganadaasi tan iyo kulanti dambe wacan salaamu alaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.